agaha dhan way iga cabsanayeen waana ka burji adagahay ani see ugu burji adagtaa saaxow haddaan ku tusaa aragee itusee wax itus lambarka aad wacday waa mashquul telefoonku waa bulugu damiiba saamaab ugu burji adagtaa naaga ee saanaaba ku fahmay maahanu naagaha dhan inay iga cabsanayeen waan ka burji adagahay naag walbo aan wacana saan leh talaafkii igu dambisaa